السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرصد يالها كدوا هذا برامج قارنا كفيري دونا سفركي قدوميها بارلمان كدولة قبلات كونفور قلبة سومالي أمباسدور دكتور علي سيد فقي وسر كديري دقمود حدر عرونتا قبل كباكول يو جديد سهندير سفركي قدوميها يا فرصد يال انا كفيري دونا برامج كا وفدق قدوميها ويبس أساتو قيب كواي وزيره اللي بانا كترسن دولة قبلات كونفور قلبة سوماليا يوني وزير دقار كوميدا انكور قلن على دبتاه كجات الدقمود حدر يو حرومو يو وزارة يكلين دقمود حدر قد هم فرصد يال برامج كا انتبا ضيبا انا كايق دونا كويو كي وفدق قدوميها برلمان كدولة قبلات كونفور قلبة سوماليا وسا كديري دقمود حدر يو وجددي هندرين يكون مدى شرق دي سيون لقاعدين ما ملكو قبول كباكول كان ديك مدى حدور او دياش لغان كا لان يرادا غيبا شرق دي سيون بلشيدا كلاغان ديك مدى حدور ودهان فرس ديال برامج كان تساك فيري دونا ماركالي وماركالا كدوادا وفدي بلير وسهو قامي قدمي ها برلمان كدولة قبلات كونفور قال بيت سومالي امباسادور دكتور علي سيد فقي يجيك هديري مقالة حدور عن تو قبول كباكولا ولبن وفدي قدمي ها قران كديار ديك كي ديك مدى حدور كدواي ما ملكو قبول كباكول كان ديك مدى حضرة إيو ساساتا ورد برشيد قيبا شرق دي سيكرون ديك مدى حضرة وفدو قدومي هيا والي باقي بكاي وزيري هي لبانو كترسن دولة قبات كونفور قال بيت سوماليا إيو لطريحة لنيغا هاوانكا إيو مدى حوينها دولة قبات كونفور قال بيت سوماليا انتا سكرو وفدو قدومي هيا والي بالله انقلب قروق مرتدى مقالة دو حضرة يونا سيودا جرى ورباهين تي ميلاسين كالحضرين ويبان انكورين تي هادل سو دوبين ميلاها كروا يفدو سو قاميو قدوميها بارلمان كا قدوميها ديجمود حضر من مالن امدا جيك وال ايد فرانين كا قدومي بارلمان كونفور قلبيت توفيقي يو وفدو قامي وزيري هالربانا اغاسميال لما انتت كنت كوي هدو هذا ودورا كدو هذا مغار ما هذا قبل كبكور هدورا كدو هذا ايضا انك فراسنا رونتي جيك غير داين ايضا بدنت وا قدومي انكوري او كونفور قلبيت قبل كبكور هبوغدو وانا بركو كنت يدان كفر أسنن قدومي مي وركان هاين أنت هذا إيد منا هميو هن كلايتي أنا هذا قبل كبكورة بوقت شيء كذا سهني يدرسي إيد أنا كفر أسنن هذه وزير ذا إيوه الدبانة ذا لما أنتي حكومة اللي جرتن كنت أرنتن ويب واجيك أرن أو مهم الدنيا إلا هذين قبل كبكورة هرونتي زون دقنن إيد يد أنا كفر أسنن هلو هذا مقالي دي لما قبل كي لما هكلو هذا ايضاً لسينك توناي ايضاً لسينك باناي اني باقشنين كويتان ان شاء الله ويبار حجينة اني او ولاغي والهادر ايواني توف شاكين قدران جردونت ان شاء الله قدومي اذي وفدقا سن روائنا قام فرنا سينك روائنا شعب دمانسا كدوائيو هاي مامور دمانسا كدوائيو هاي ايضاً انك فراسقنا لنا كل قدومي هبار لما كده ولاد قاد كونفور قال بيت سومالي أمباسدور دكتور علي سعيد فقي يكور بي وجديد يهند دير وسي وفدجي دك مدة حضور عن تو قبل كبكال وسأنا الشاقي إن قبل شل قديس وسبع قد دنا يكون مثل دك مدة حضور يا ساساتو وسأنا كل مسلقة ضد دنا والجرد كا يا مامل كده دك مدة حضور وحمان تفرحت إياه أنا جو هجامنا يو وفدي ككويهين إلا إسقال وزير يدور حليمان كتير سن مامل قولات كوفر قلبات سيدوك كلاقا سميال إلا تليها مدحوينها حقا هاوينكا وما أنت إنت عن صواب بوغدي مركي بوريس نولا شيء دينا نما بحضور ورت فرحة إيتاي وفتقان كسو عضب مامل قولات كوفر قلبات وحان إذن كسيدا سلام قدرين قيمة له مدحوينها كوفر قلبيد الصومالية مدنى عبد العزيز حسن لفت قرير مركا وحانو نميد هول شقة وحان رجينا مدد عن جوغنو إنا عن مارك تي اكور قلد دون حالة دا ديگما دو حضور قارهان قدهان قول كابكول مركا وحان لنا وحان سنتين سودوين تانا سودوين waxaan sugnubaa waa maaragtay hoosheeni shaqada oo aan degdeg u bilaabi doona haddii la yiraahdo booqashooyinkeena meelihii la tagi lahaa iyo hooshaan qaban leena idinkaa idinka sugeynaa marka sidaas darteed aad baa u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa anoo ku hadlay magaca wafdiga maaragtay soo dhaweyntiina aadan ugu faraxsanahay wabillaahi tawfiiq
قدوميها بارلمان كدولة قبلات كونفور قلبات صوماليا امباسدور دكتور علي سيد فقي كونو اسحق رئيسي الأول الذي مامولك قبل كبكول كان دقمد حدرة يوه اللي باناد قولها ديگان كدقمد حدرة ويبانو كونو كاوقيب قلي وزيريه اللي بانو كترسن دولة قبلات كونفور قلبات صوماليا يوه لطليها دينيغا هان رابطي مدوينيغ دولة قبلات كونفور قلبات صوماليا مروة آمنة ومرسلة كل مدن أو يحاين هانا لنكو أرين سداي حالة دا أمنية تن آفي مادا يو أريمو بلشيد يكو جرس دقمود حدرة سيلون هوجي ودا شاقين تكو لحي تن بلشيد يو مامولك دقمود حدرة كل مدن أو يحاين هانا وقت بادن قادس لمركاسين لوسكو هكو ري سداي حالة دا لابتا يكو جرس دقمود حدرة رونتو قبول كبوكولا أركي كلنك هداما دي ولي بورباهين دولات قبات كونفور قلبات سوماري لحظلي محمد أبوكر عبدي waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dawladda hoose ee rinaliisay ku dawlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sana faafayeen kubi wariyabo loon ku hadlay kulamada dumiyaha golaha wakiilada dawlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka deeri degmada Xudur harunta gobolka Bakool may ku mid tahay safar booqasho iyo safar shaqo iska jir mayba may leeyahay markoo kooyowshi isoo dhawaynta isku dib gudoomiyaha iyo wafdigi wasiir xildhibaana iyo saraakiil dawladda Koonfur Galbeed ka tirsan iska jira kulamaad la qaadeena maamulka heer gobol ee gobolka Bakool iyo maamulka degmada isaasoo kala golaha deegaanka degmada Xudur taasoo iska jirtii soo dhawayn is xukureysi oo lagu soo waldaday gudoomiyaha Smeyder Haylan oo gaad xaaladaha ku jira gudahaan degmada Xudur markan kulankaas guud ahaan may ka saabsanay kulan isxuquraysi kulan shaqo kulan la kuur galay xaaladda amni iyo caafimaad iyo arrimaha bulshada ku jira degmada markan kulankaas guud ahaan hadafyay intaas ah booqashada gudoomiyaha way qaadan doontaa dhowr maalmood markan uu ku bilowgi lahaytii laakiin si socdo doonta kulamada isla qaadan doona qayb ahaan qaybaha shishal doon oo bulshada raidka ururada dhalinyarada odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kale oo dhiman oo maamulka iyo salaama amniga dhammaanba kulmi la qaadan doona maalmo iyo qaadan doona safarshii waan intaasba may leeyahay kulmi si socdo doona iyo booqashooyin isku ku sameey doona iyo may leeyahay kulmo saasoo kale la wada doona hay'adaha deegaanada ku shaqeeya markan kulmi si socdo doona naga doona gudoomiyaha baarlamaanka dawlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaali ambassador Dr. Ali Said Faqi isii wafdigay maalmo ay kusoon degmada Xudur way baan ku rugal doonaa xaaladda dabta ee ku jirta degmada Xudur gudoomiyaha baarlamaanka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Said Fiqi iyo shir gudoomiye kulan loon ku hadalay arimo bini aadnimada gobolka Bakool kulanka way ba goobro ku hayay hano committee wasiirada Koonfur Galbeed wakiilo ku soo dhahay ado NGO yada iyo isku dubyaalka wasaarado ee ku howlgalow degmada Xudur wayna hal hal lan weydii waliyaabo iyo qofdaan iyo aqabado horteegan Abdinaasir Abdi Arush wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka oo kaalanka lahayd tii qaban qaabada oo kulanku iyo wayba isku warbiyay muhiimada kulanku lan qofda iyo waliyaabo lan ku hadalay ee maanta waxa Ilaahay mahadiisa inaan la kulanay hay'adaha ka howlgala ee gobolka Bakool ee kulankaas waxa ka soo qayb galay 14 hay'adood oo ah hay'ad samafal oo isugu jira kuwa international ah iyo kuwa hay'ado dawladeed oo Soomaali dad Soomaali ee maamulan waxa looga hadlay shaqooyinka socda gobolka Bakool guud ahaan ha noqoto dhinaca waxbarashada caafimaadka arrimaha adeega bulshada ee biyaha shaqo abuurka iyo waxyaalaha la midka ah hay'adaha waxay soo bandhigeen shaqooyinka ay ka hayaan gobolkan iyo howlihii ay qabteen sanadka 2020 waxa laga wada hadlay meelaha bannaan ama gaabiska jira oo u baahan wax laga qabto sanadka soo socda kulankaas wuxuu ku soo dhawaaday jawi aad u fiican warbixina ayaa laga soo saari doonaa warbixinadaasna waxaa loo diri doonaa lala wadaagi doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen oo safarkan nagu dhiirigeliyay inaan soo aadno iyo deeq bixiyasha gudoomiyaha degmada Xudur Mad Maalin Imid oo uu siin hadalaya wayba uu madaxda kulanka goobroob ku haytay isfaafahin ku sii xaaladda bini aadnimo ee ku jirta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo horan hayn diyan iyo raaysada nimanka nabadgelyada ay haystaan yaa sababtii gootii baa ka nool deegaankan ee farabadan ee nama degmo yaa ka nool oo maanaa hakbarakaay sidii tiyeeg loo rabuuro kale Xudur tuuleenka Xudur oo nimanka nabadgelyada barakeen dadkii yaa ka sugan runtii arrintii way leeyahay koreyaan oo macnaha way ba sababay arrintii dadkii beeroleyta haydi beero joobsi aan ku faniinin
dadkii horeeyay tahay tii horeeyay bal qabsay wal al-shabaab aanti ii wal yoob aaminka nagadeen maxamed abdi tol gudoomiyaha gobolka bakool iyo weybowsi sheegay in degmadu xudur yahay ta kanoolin dad badan oo ku bogtaali degmooyinka Tiyeglow iyo Rabdhuure taas oo sababtay in degmada oo markii horeba go'doonka jirtay haddana ay in ku sii dartay kooyowka iyo qabiilada dadka tirada badan ee ku bogtaali dhibaatada shabaab iyo ka hayaan iyo abaare isbiirsiday jaran onon may falaane walaan tan oo tan haddii sharmo may dhalay walaay dubadi walaa ka dara sidii sababti bi dadka inta maana masaakiinta ka furto may si jaray geed may raadtiyelo may ka dhamaatay afar sanaya ka dhamaatay geed ka dhamaatay maalintii oo kooyo oo geed ka afar sano guuto tirro tamboorna saasato arintaasi oo difaac ah oo raadtiyelo sidii inaga dhalaano magaalada ay u dhayn fadhi way ku dhisan fadhi wasiirka arrimaha gudaha iyo may la raay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo difaac gobolka iyo sidii wali uu qodob fadhiyay fududul qabyo oo uu naxay sheekada sharanta uu sheelaw laakiin way sii jiraa sanadii 18 xildhibaanada iyo wasiirada oo qodob goboleedka Koonfur Galbeed targetkii uu lahaayeen oo haytay in la horeeyay wadankii ka horeeyay liiska fura isla dowladdi oo raas iyo wasiirkii ku haayay walaalkii yar wadankii yar arbo haytay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar iyo weybowsan mahadnaqay dhammaan hay'ado iyo maamulka ku shaqeeya arrimaha bini'aadnimada ee ku howlgalow gobolka Bakool dhibaatooyinka isku jira wal iskuugi ee degmadan ilaa lama degmo kala dul saaran waa Tiyeglow iyo Meelay ee sheegada ee degmada Rabuure wali bada shacabka degmada Tiyeglow ee aan tir badan yihiin sameen sheeg hadda Facebook ku argay aniga ka fasina dadku maanaynta oo meelada dadkan shacabka meel safar tabeen barkan dad walaalayn inta ka dhibaataysan ka dowlad ahaan mas'uuliyadno saarantay inuu ku shaqeeyo si uu diinka nagal fareen hadii aan turuugan si uu nolol aan hela fareen markan way halkay insha Allah hay'adaha aniga ilgaar ay ka hayaan meel lahay dadka barakaca socdo meel soodani meel lahay si gaar ah ka hay way kale mahnagay meel lahay si guudasho wada shaqeeyay hay'adaha inta badan meel muuqatay meel ku wada shaqeeyay wiil humanitarianka way rajay doonay aniga ku gudubo oo lan gudub meel lahay oo tanna la kordhiyo development sanana la bilaabo mashruuca development ee wadankan wala marka dambe ayaan xiraw oo mustaqbal magaalo development sanana sameeyo Professor Ali Saciid Fiqi gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan ka dambeyntii kulanka ku hadlay iyo weybowsi dhamaan hay'ado ka amaanay shaqadii gobolku ku hayaan waynu si kala dardaarmay inay sii wadaan shaqadii ee gargaarowka iyo kaalmeeyowka dadka tabaaleysan wayna saasaato uu sheegay in iyo la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlada Koonfur Galbeed waxaan kale oo maalin kale ku soo jeedinayaa in hay'adaha wixii aad ka dambeeyay siyaasadooda qorisigood focus ugu dhigaan wax soo saarka deegaanka iyo wax qabadka dadka intii dadka maalin kasta wax la siin lahay maamaha talyaani maamaha chinese jirto waxay leedahay kaloon inta ay siin leedahay bar sidaan u kalumaysan lahay marka waxaan rabnaa inaad bartaan dadka sidii loo kalumaysan lahay hol loo qaban lahay inta loo qaban lahay hoskii beeraha iyo xoolaha iyo wixii shaqooyin meeshaan maaragtay dadkii ku haboon ka qabsan lahaayeen magaaladan ay ku noolaan lacruuntooda iyaga ku noolaan lahay wasiir arrinta oo warqadaha la qoraayo waxaan leeyahay hay'adaha waxaan leeyahay wasiir wixii hadda ka dambeeya wasaaraddaad warqad aysan kasoo bixin inaysan hay'adaha dhig u dhigin ay mas-uul isaga dhigin oo ay maaragtay wax weyn nooga dhigin waayo wadanka wali foodo ku jira qof walba fursad uu helo oo uu iska qoraayo markiyadaha warqada ka timaada wasaaradda arrimaha gudaha oo baabalid ah warqadaha kale meelaha ka imaadaan maareeytay hadda wax weyn yaa laga dhigin waana ka raali gelinaynaa howl culus ayaa u haysan deegaankan shacabiga jooga abaal badan ku nihaya dawladda Koonfur Galbeed abaal badan ay nihaysaa marka sidaas darteed howshii wata wixii dhibaato ah oo la soo sheegayna wasaaradaha loo soo jeediyey waxaan jeclahay inaan waxaan rabnaa inay iga arrimahaas gaar ahaan ka howlgalaan wax ka qabtaan degmada xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo go'doomiyaha maleeshiyada Al-Shabaab iyo hadana way baye marti geliiday dad ha ku bogtaali dhibaatada Al-Shabaab iyo ka hayaan degmooyinka Rabdhuure iyo Tiyeglow taasay tii ogeeyay ka ambuusantii afar sano oo iyo degmooyin shamuugin
gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ambassador dr Ali Said Faqe oo maalmoon safar shaqo karooga degmada xudura runtu gobolka Bakool iyo waliba uu sigeeka booqasho ka seeday isbitaalka weyn ee degmada xudura oo soo noqday isbitaalka deersi deeq daawo isla mar ahaantaasi lan ka talagalay inta lan ka adeeg shacabka kanool degmada xudura ee deegaanada hooskoyowa walibana gudoomiyaha booqashada ku weheliyay qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya iyo xildhibaanada golaha wakiilada koonfur galbeed iyo mas'uuliyiin kale gudoomiyaha ayaa midmidan galay qolalka isbitaalka oo soo noqday warbixin ku dhugaysay maamulka isbitaalka iyo holwadeenada iyo isla mar ahaantaasi shaqaalaha isbitaalka aan baahayn inta kor lan qaada adeegidiisa agaasimaha guud ee isbitaalka degmada xudur iyo gudoomiyaha faafayn ku sii suusan shaqada isbitaalka degmada xudur runtii idan farxsanahay inii gudoomiyahaanu booqdo isla markaana daawo markaas oo baahida jirtay uu baahnaayna usni wareeji idan markaan ka mahadnaqaana usii iyo wasiirka caafimaadka oo fogaalbeed ee wasaaradda caafimaadka iyo dhamaan wafdi shay markaa walaal way baqna mudane gudoomiye dhawaad waliba ka dhawaasana isbitaalka guud ee degmada xudur ka dhawaado wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya mudane maxamed xusmaan jidow iyo gudoomiyaha uu ku mahadnaayay mar walba oo soo dadaalanka biyaha sidii korlan qaadan lahaa adeegyada caafimaadka deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya gudoomiyaha wuxuu ku hanbaxay degmo kasta oo booqanayo wuxuu geeyaa daawo baahida ugu weyn oo degmada ka jirta inay caafimaad tahay uu ka warhaaya marka weyn gudoomiyaha maasan tahay dadaalka awadid daawadan waa ka gudooni anaga wasaaradda caafimaadka ahaan iyo rasmi isbitaalka insha Allah daawadan si bulshada ku dhaqan deegaanadan gobolka Bakool si fiican loo gaarsiin doona insha Allah daawadan daawo oo bulshada si free lagu sii naqanaysa oo wax lacag laga qaadin adeega oo isbitaalka oo qabtana adeeg lacag laan waayay qaliinka wax dhan lacag laan waayay cid lacag laga qaadan ma jirto qof maalintii waxa laga yaabaa in isbitaalka imaatay ilaa 100 qof oo ciidan qof oo daawadood u xoodi baaritaanka dhan loo sameeyay gudoomiyaha maasanta gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ambassador dr Ali Said Faqe markuu sa gabagabay booqashadiis iyo wareejinta deeqda daawada iyo waliba uu sa kabaraaro jeey dhaqaatiirtii horwadanada isbitaalka iyo si la majbaran hooyo in haayeen bulshada kanoo degmada xudura iyo deegaanada ay hoos ku yeen waliban saasaata uu soo kadirigiray in bulshada si bilaash ah ka adeega mar walba isbitaalkaas oo rudii kan maareeyay deegaankan dadka dhibaateysan xagga caafimaadka daaweeyo waxaana fursad ii ah inaan maareeyay halkan oo sidoo kale aan gudoonsiyo daaweyn ay dad badan igala soo shaqeeyeen oo ay wasiirka caafimaadka ka mid yahay marka sidaas darteed waxaan leeyahay daawadan agaasibi dagaal gudoon daawadan gudoon sida wasiirku u sheegna daawadan waxaan rajaynaynaa inay maartaqaana dadka shacabiga oo caafimaadka inta u soo doontay in ay lacag la'aan ku qaataan waxaan ka digaynaa inaysan maartaqaana deegaanka farmashiyaha deegaanka la geeyno dadka laga iibinin marka taa maaragtay idina xil mas'uuliyad weyn ayay ka saaran tahay siyaasadda dowlad goboleedka koonfur galbeed madaxweyne Cabdiaxiis waxa uu horeeyay horumarinta caafimaadka taana maaragtay waxaan sababta dhalisay inaan halkan maaragtay maanta booqasho aan ku imaano aan ku galno dhibaatooyinka ka taagan iyo waxyaabaha wax qabadka isbitaalka iyo dhaqaatiirta dadka meeshan ka shaqeeya xaaladooda ogaano marka waxaan leenahay mudqaanaaf waad mahadsantihiin dadaalka aad ka wadaan maaragtay deegaanka aad ku daaweynaysaan maaragtay shacabiga meeshan ku nool lacag la'aan taana maaragtay farxad weyn ayay u tahay waxqabadka maamulka koonfur galbeed waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ila socda iyo dhaqaatiirta iyo nursing-ka iyo emergency maaragtay dadka emergency ka shaqeeya umulisooyinka iyo dhammaan dadka runtii maalin kasta soo xilqaamo halkan maaragtay xool ka qabto oo dadkooda dhibaateysan daaweeyo marka waxaan leenahay guul iyo waxqabad fiican oo billahi tawfiiq isbitaalka gobolka Bakool ee boosay isbitaalada isla mar ahaanta si sidoo kale ka adeeyo bulshada kanool degmada xudur ee deegaanada hooska iyo adeegyada isbitaalku u sibiyo in haano beeslaange waliba wasaaradda caafimaadka dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya marba dadaalay ka biyaayte si isla mar ahaantaasi isbitaalka adeegyada iskoolanka qaadan lahayd
gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ambassador dr Cali Said Faaq iyo geeka booqasho ka seeday isbitaalka soo saaray degmada Xudur Aranto gobolka Bakola gudoomiyaha booqashada Bakuweel iyo wasiiray labaan ku tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed ee la tiriyaa iniga han raabta ee madwiiniga koonfur galbeed maamulka degmada Xudur iyo masuuliyiin kala gudoomiyaha ayaa mid aan galay qololka isbitaalka iska koobinay si loo ogaado sida isbitaalka uu ka adeegayay bulshada kan ee degmada Xudur iyo deegaanada hooskooyawa wariban isbitaalka uu sibiyay adeegga beeslaanay si bulshada deegaanada uu ku baahay tir adeegada caafimaadka Alnoor Hassan Abdi oo ay madaxa hay'adda SOS ee degmada Xudur ee faafayn ku bi sidoo san shaqeeyo isbitaalka markaas walinda fangareysay project ka oo fankana sii wadaa GFF4 German Federal Foreign Office ahay walinno dhabaade abril iyo no dhamaade oo 2020 ka no dhamaade abril june july august walaatan project kullay solidarities oo soos ah soos atan fan nasiis dibilo sidii dibilo dak wedni august sanadku illa 2021 september yahatan of the project ku helay qayb barnaamijkeena shaqay inta oo xaruntu oo nin furun illa matulo oo 10 km 19 km ninjarta iyo wala ku qobadaan lamaada boole provide gare wali biyaan health and nutrition biyaan gudoomiyaha degmada Xudur Mad Maalin Emeda ya boogaadin sida isbitaalka soo soo sankeedayga hay bulshada degmada Xudur haruntin weela iskulaayti dawladda iskulaayti maamulka galanta ka hay soo smad ko haruntin uu ku wareejin isbitaalka madikooyti isbitaalka swin dadweynaha ku wareejiya haruntin dawladda hayti hay'ado dhamaantii way badigeen harumi dawladda oo maamul galanta ka hay degniin meelanka tala galnaa meel la degniin meelo degniin ama saasu marka qaybi dawladdu waa kan gurii oo waanu maraysu burbursho maraysu ahaan staradii mise stoorarkii mise bakhaaridii weynay oo raashimada la keedii jiray dawladdi maasiyadkeedii ahaan madhasan marwa aamina mursa la taliyaha dhiniga raabti madwiinaga koonfur galbeed ee goobtii aan ku hadlay tuunasi ee agaasinka esos runtii suu gudoomiyaha u sheegay waaye anaga hay'ad wax laga sugaayay dhibteeday leedahay laakiin dawladnimada sax u weli lehayna annaga ayay gacanteena ku jirtaa saa ugu shaqeyna waaye waxaad badi waddanka nabadgelyadiisa aan ka shaqeyno oo amnigiisa annaga aan keenno waxyaabaha aan ka hadlayno oo leenahay maalin walba waxaan ka sugeynaa hay'ad hebel iyo UNICEF aan ka sugeynaa waxa kaliya ugu gudbi karna waa wada ogteedii koodan mudana gudoomiye waxaan ka codsaynaa mataqaana ii sheegay waddankan Soomaaliya oo dhan mataqaana cadaalad darey la burburtay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Maxamed Usmaan Jiidow iyo gudoomiyaha faafayn ku sii sida wasaaraddu ay ku go'antay adeegow ka bulshada reer Koonfur Galbeed mid gudoomiye isbitaalkan waxaa gacanta ku haysay soos soos waxay ka shaqeysaa waxa waa Koonfur Galbeed gobolka Bay ee ugu horeysay markii aan wasiirka lii magacaabay Bay joogtay nasiib waxa uu yeeshtay Bakool inaa keeno haddana shabeelaha hoosna waa geeyay shabeelahaas waxay ku joogtaa Ceelish biyaha Xaawo Cabdi meel la dhaho haddana la foole haddana waxay rabtaa sida ruqsiya badan in la wareegto isbitaalka weyn ee degmada Baraw inay shaqo fiican ay qabato mudan gudoomiye hay'adan magaalada Baydhabo markii madaxweyne Cabdicasiis la dooranay hal isbitaal leedahay haddana isbitaalkii labaad dhismihiis waa dhamaaday mar dhow insha Allah xariga laga jiraa oo magaalada Baydhabo isbitaal labaad ay dowladda ay soo saaraysay ay noqonaysaa insha Allah ambassador dr Cali Said Faaq gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madal ku hadlay iyo boogaadii sida fayl isbitaalka soo saasoon ka adeegahay bulshada kanaal degmada Xudur Aranto gobolka Bakool way bonus ka dhiri gareentay si la majbaran aan adeegow ka bulshada deegaankan iyo tuulooyinka ku wareegsan marka ka Koonfur Galbeed ahaan waxaan leeyahay madqaana maadsanidi dadaalka awoodaan bulshada inaa u adeegtaan aad baahad tirtaan dhinaca caafimaadka aada u mahadsantiin sida uu sheegay wasiirka runtii haddii ay jiro gaab intuusan gaab ka dhicin waxaa habboon in lala socodsiiyo wasaaradda si markaas howlihii caafimaadka ee deegaanka ka socday inuusan hakad gelin marka waxaan leeyahay soos hoosha wadin aadan ugu faraxsanahay dadaalkiina sii wada taageerada dowladda madaxweynaha Koonfur Galbeed waa haysatiin taageerada wasiirka waa haysatiin
taageeradeena baarlamaankana waa haysatay marka waxaan idin leeyahay shaqo wacan gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ambassador Dr. Cali Said Faqi ee kulan shir gadiisan la waldaday qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xudura odayaasha dhaqanka iyo ururada dhalinyarada degmada Xudura kulankii uu baa qayb galay wasiirada wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la tariyad iniga han raabtay madweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo bana kulanka badan sheelan ku hadalay sidii loo kuwada shaqeyn lahay xaqiijowka amaanka walbarashada caafimaadka iyo sidii loo xalin lahay khilaafaad yar oo qaban odayaasha dhaqanka deegaanka iyo aniga amaanin dadaalkii wada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Abdi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ya faafayn ku bii kulamada iyo wariyaba loo ku hadalay dumaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdigii soo gaamiyay oo shalay booqasho ka kooban degmada Xudur iyo Mayba Meelaray xilligada geeka galinka dambe Mayba la weeldheena kulamo qaybaha shishal duun ee bulshada oo ku midayeen odayaasha dhaqanka ee degmada Xudur oo xukureysi ku siiyay gudoomiyaha nabadgelyada ku jirta deegaanka iyo horumarka la sameeyay baahiyaha saaso kale baahniin iyo waxyaabaha ay dawladdu ku codsadeen in la kordhiyo odayaashii iyo gudoomiyaha Mayba qaadayna shirayadan dheer iyo ku hadalayaan sidii lan adkay lahay abniga si dawladnimada lan wanaaji lahay si saaso kala deegaanada lan ku hormari lahay dhinaca kasta iyo waxbarashada caafimaadka dhamaantood ee ku hormari lahay taaso gudoomiyaha ku lugudoomi saaso kala gudoomiyaha golaha wakiilada dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kulmay ururada dhalinyarada bulshada ee degmada Xudur ayaana kula hadalayeen gudoomiyaha baahiyaha ku jira dhalinyar ahaan deegaanka ku jira saaso kale ni wal ku qabadayo codsadaan dhinaca shaqo abuurka oo kale saaso kale ayagu dawladdana ka amaanayeen ee dadaalkii badan ay la geli oo deegaankan la geli markan way tahay kulan eedan wanaagsan dhamaantiyo iyo kula shaqeeyeen meelahay dawladdana ka amaanayeen waxyaabihii codsiyo wadan gudbiyeen saaso kale may ku mid ah ay tahay qaybo ee silan xali khilaafaad yar yar oo ku jiri degmada Xudur sidii lan xali lahay taasoo gudoomiyaha siyaasadda uu kula hadlay odayaasha in meel la raarin taas degdeg ah lan xali taasoo kala dhalinyaradana qayb ku jeesidan sidii deegaanka nabadgelyadiis maadaama Xudur iyo ka amaananta meelaha dhalinyarada qayb ku yihiin amniga kumidata dhalinyarada jidita surmaayeen dadkii oo amniga habaaray dadka magaalada kala habaaray ku mid ahay inay sii xoojiyaan si amnigaasna si adkayn lahay horumarka degmada ka talaabsatay saasoo kala dhalinyarada qayb weyn ku ata taasna lan si adkayn lahay isku kaalada lahayn maamulka degmada kan gobolka odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka si wada jir ah meel leeyahay iyo qiiman ku nagadan saasoo kalena odayaashii dhalinyarada boo eedan ka maanaayeen muddada kooban ay tii oo ku dhawaad halsinay xoogaa ee xukuumadda uu soo gaamiyay madaxweyne Cabdi Axiis ku jirtay Koonfur Galbeed in waxyaabo badan degmadan ka tilaabsatay horumar iyo codsadaan saasoo kale mashaariicdii iyo lan fulayna meel leeyahay gaar ku bidan codsad doonan dawladdana kaalinta ku keedan dhinaca horumarka amniga iyo wax qabashada iyo dhinaca waxbarashada caafimaadka oo qaybtay ku qaadato markan wayba kumid ahaytay shaqooyinkii wali iyo booqashadii gudoomiyaha karooga deegaanka oo waana sii socdo doonta maalmaha soo socda insha Allah assalaamu alaykum warahmatullahi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Muqtar Maxamed Guuleed ayaa wehelayeen wasiirada wasaaradda gargaarka iyo cadaaladda iyo kormeerka saadi xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Xudura wasiiradii amid midan gali qolalka xarunta wasaaradda iyo aan warbixinka eedan sida howli aan dararta ku dhigo sidii isku duwayaasha wasaaradda gobolka Bakool ee degmada iyo shaqaale wasaaradda intaas kulada waliba ay waladana kulan is-hogwareysi ka saabsan aqabado jir iyo sida shaqadii aan dareerta isku duwaha gobolka Bakool ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mawlid Abdullahi Aadan iyo isku duwaha degmada Xudur Luul Aadan warsamee warbixin ku bii sida howlay aan dareerta xaruntu roogna waa xarunti oo xanaanada xoolaha qaybtii Xudur oo hadda muddo oo 7 sano ay hadda ka shaqeeyahay taso toose walaan ka shaqeeyahay wari waha inuu xoolaha daaweeyna inuu xididada talaaladii oo talaaladii uu biina inuu hoolo badan meedhanka qobadaana sida oo xoolagi oo inta dhasheena oo sida dressing uu soo biyaana xoola sida kar waliin sameeyeen xoola inuu daaweeyna daaweyntii uu daaweeyana wali kala soo biyaana hoolo badan oo kumad
intii qofkii oo xoolo lahaay markaas uu santi sheed adoo xarunta ninka daaweeyo uu soo qanacsan uu isku tabo marka laga hadlaayo xoolo iyo Soomaaliya dal walba economicisa meel ayuu ku tiirsan yahay dalka Soomaaliya waxa la og yahay in la isku raacsan yahay dhaqaalihiisa inuu ku tiirsan yahay beer iyo xoolo markay sida tahay hadana xoolaha waxa loo aaneeyaa inay ka imaadaan dhanka Koonfur Galbeed oo Soomaali ay ku faanto Koonfur Galbeed haddana marka hoos loogu sii daadigo gobolka Bakool ay ka imaadaan xoolaha ugu badan gobolka sida aad dareemi kartid xoolahiisa xajmigooda meeshaas la igyahay oo daldhan ku dhisan yahay dhaqaalihiisa ayaa waxa u nahay dadkii daween lahaa waxaas maamuli lahaa markay sida tahay waxyaabaha aan aragno waxa kamid ah marka oo inaan qabano baahida waxa uu aan hoos aan qabana iyo baahida jirta aad ay u kala fog tahay waa hoosho 110 ma dhama hoos aan bixino baahidana waxay ka badan tahay 90 wasiirka wasaaradda garsoorka cadaaladda dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Xasan Jana iyo wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdinaasir Abdi Arusha iyo howlwadanada wasaaradda kaboorinta si la majbaraan adeegada fayle u hayaan bulshada hawl dhaqatada ee kanool gobolka Bakoola marka waxaan idin ku dhiirigelinayaa shaqadiina ha ka caajisina wasiir fiican aad idin joog saaxiibkeen Muqtar oo raanti ina hawl qabatiin daryeelkiina in lagu dadaalo u taagan in xoolihii ay helaan daawooyinkii u baahan ay helaan waxyaalo badan soo socda waa la dadaalaa idinkana ogaada waa idin maqanahay shaqada haysiin shaqada wadanka u miisanada haysiin marka dadkiina ka shaqeeya wasaaradaha adeegga bulshada wadanka shaqada ugu fiicnaad idinka ahay marka anagana waan ugu tashanaysiin waxyaalahan xoolaha iyo dhibaatada dabar go'a ku socdana insha Allah kulligana mas'uul naga saaran tahay walay kale oo support ah mise garab istaage oo islaasiin ku baahanyi isigaan baahantiin may roor aan gala doontay wasaaradiin oo xanaanada xoolaha oo wasiir Muqtar hoggaamiyahay mayna rajeey in oo service delivery isin hadda suubiyahay tan la majbaartan wasaaradana ku warqabka oo xaruntun oo ay isku lato ku warqabta yana la majbaari doonto wallan in sabarna malka guuleysida marka mudaha sabarteen meen rajay in isin si sabar doontan meen rajayna in oo shaqada kordhiidan xayawaanada xoola oo la ka isticmaalo gobolkuna guud ahaan isin ku warqabo doontan ya rajay may waxa naga saaxiibkay oo ha i dari teamka oo haboqda geedka xaruntoon mahadnaga daban ma ogaado fan wali ku jira gobolka Bakool gaar ahaan xanaanada xoolaha wali ku jira ma ogaado fan hoban intan ku hayfana Muqtar Maxamed Guuleed wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shaqaale ka bogaaday isbeddelka shaqeeya kasoo biyan xaruntu wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya kala ta gobolka Bakool baad salaan eedeedan ka faraxsana ingaana muddo ilaa 7 bilood ku dib aan dib hanboqdo xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa kala ta degmada Xudur oo xaruntanka weyn gobolka Bakool waana gobolka dhinac xoolaha ama wax soo saarka xoolaha markii la fiiri guud ahaan Soomaaliya oo dhan nambarka 1 ku jiro intii aan markala hanboqdo eedeedan ka faraxsana runtii boqoshiistay horna tangay koliba ku guduwan tahay isbeddel eedin miyuu ku aragahay intii oo xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ku jiro isbeddelkaas oo qaabkii shaqada aan dareerto markii gooreeytan kooyay qaabkii geeka shaqada aan dareerto aan aragahay miin dareerna xogaa ku liidati laakiin waliba dareemaha in dadaal dheeri iyo suubiyan isku diyaaha degmada iyo gobolka iyo shaqaalaha kale wasaaradda dhaqaatiirta gooreeyan in isbeddelkaas daraadiyo ka kooyay dareemahay waan eedidan ka faraxsana in oo xarunta wasaaradda si shaqay hayto oo bulshada in adeega hayto bulshada deegaanka aan adeega hayto in aan mar kale haboqdan eedidan ka faraxsana waana si ku kuma hadnaga shaqada wanaagsan oo isin deegaanka haytan run ahaantii waliba ku warqabnaa shaqaalaha wasaaradda shaqay hayaan tirro badan wali korrogana soo volunteer wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyo dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Iimaan Ali Cabdi Geeka kormeerka sadex qaar kumida ee biyooda ka yaran degmada Xudura waribana kormeerka wasiirka ku heliyay maamulka degmada Xudura iyo qaar kumida horwadanada wasaaradda wasiirka Boosan Kur galay qaar kumida ee biyooda degmada Xudura oo biyo ku gureen waribana Xudur shacab iyo hata ku awadahan biilaan oo ku jirta degmada walow eelalkii biyo iyo naqadeen haan isla marhaantaas ee biyo ku gureen kormeerka lanka Kur galay biilaan ku jirta degmada Xudura iyo waribana taas kula si wada jira
wasiirka warbixinta say biilanta ku xirta degmada Xudura iyo eelalka biyo iyo gureen gudoomiye ku xigeenka koowaad ee degmada Xudura Mustaf Eden Eden iyo isku duwaha wasaaradda marti iyo khayraadka biyo ee gobolka Bakool Cabdullaahi Noor Maxamed maanta may kormeeran koynay xerada Buriya uno kormeeran eelko eelki eelrigi oo biyo ku isticmaalay degmada Odumi may kormeerkan iyo weeliyay wasiirka oo wasaaradda biyo iman may kale inay la jare gudoomiye ku xigeenka degmada iyo gudiga biyo iyo niman kale ku socda hay'ad NRC waxyaaba oo kormeerkan uu ku qorgalay inay yihiin xaaladda magaalada biyo iyo sida walku yihiin marka mail raay sida loo ogsoon yahay ceelkii inkii weynay oo xudur biyo ku isticmaalaysi ya istaagi marka may wadne oo la lan kale doona degmada biyo biyaraay hadana wali ku sii doray ceelkii riigahay halaw wali leenaba dawladda Koonfur Galbeed gaar ahaan wasaaradda oo wasiir hadbanii la rooga wali sheeganeeyaa saatul wasiir anti degmadii ada gorodaasi horta bad ka saasi wasiirna hayte inay oo biyo in lahayna biyo jeesadii baragaasi motorki si aragaasi ceelkii hata bamki hata inay ka gooyi aragaasi may leenaba heedo samafalka dhamaantiyo anti aadan qayliida una degmahaan una adinkii sheegana adeen wali ka oosdaana heedo samafalka dadkii wal ku galkal wooshka iyo heedo qaabilsan inay adeenay tahay kaalin weyn ku jeesata walaaqay oo faafaahin ayna u ba warqadkeysii doogna may leenaba saatul wasiir biyo linka baahanyi hata waqti dheeree la roog deertay ilaahay og inay una aranagadaas in kale laakiin jiilada hortaan ku baahan shacabka inta ka nool wali leenaba biyo baahanyi eelki muhiiman haykan hata gooyo marka hadii bisada hata may leeraha jiilal hor linka gala hata biyo oo dhareeyta basayta aha oo jiilal hor linka gala may leenaba bi malka helaw ka hortag badan la baahanyi intii heedo samafalka dhamaantiyo haanqo gobolka Bakool roog iyo haanqo maanay leeyahay Koonfur Galbeed dhamaantiyo roog haani ba woosha qaabilsan in meelin meel oo ee lanka baahanyi in oo la suubi la hagaaji hata maamul haanq may leenaba hadii uu man baan horta maana riiga ta lamha ba ma ka filanayn in in ka yaraan shan eel in boli eel oo riiga laga godo haytay Iman Ali Abdi wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyo dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ballan qaaday in sadan ka dhaqsiha badan wasaaradda eel biyooda oo tayle yan kur gali doonta degmada Xudur si shacabka degmada Xudur mar kale hanayn kana nagana biilanta baasina timkas tim baarlamaanka iyo wasiir iyo badan hayni wayna hoggaamiyey gudoomiyaha baarlamaanka arrimo badan wafigan ka kooban ayaa aan iska jari markan maadaama aan ahaa wasiirkii oo tamarta iyo khayraadka biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay way bahaytay in aan naftay aan korgala xaalado biilanta ku jirta degmada Xudur meelo badan ha marni rungu Xudur eed aan qoon kala waa deegaanka aan ku jeediyo biilantis iyo meelo biyo shil kale eed aan kasee kaliya way ba ka noolaytay eelkan eelkan hadda ma arag waxayna in isu waab dumi bataatan rajayn lahayn tan kale kambaniga way baarag waxay in dadaal badan muujiyaan eelal badan maana gaantii ku qodeen laakiin walwiinu hadii geeka guul eel ku deereen lahayna anoo ka hadalow tamarta iyo khayraadka biyo dowlad goboleed Koonfur Galbeed way ba balan qaadane anoo wasiirka aha hadii ilaahay ay raadi safarkan dib aan ka naqad aasimada gumeel gaarka ee Baydhabo way ba rajayn in maana biilanta magaalada ku bad markii inta koyni wasiir kasta way buu hanshaqadii tidan kaasa ayaa dhex galay anina way ba way ila socday wafde ujeedadaanu ma haytay in una soo bina assessment need assessment in soo bina bilanta dhibaatada eelkan kulli hore ahni deerti insha Allah way ba rajayna hadii ilaahay arwaan siin ku balan qaaday in hadii ilaahay arso degdeg ah magaalada bilanta ay tolay ku qabdoon in oo kaashadaan hay'adaha samafalka oo kaaladaan way barajeenaha sanka dhaqsiya badan in eelkii kulliyada atar managado way barajeenaha in eel ama lama ama sidii magaalada eelin kale lahayd ama ka dadaan kambaniigana way ba eed in ka mahadnaqay iyo oo geek hada edwiino garab siidan lahayn in is xilgaameen garash yaabsho ku biyo hayaan in system ki maana bi greenti magaalada hanagaan fado hayaan laakiin hayta hogo yar tabar dore iyo dhaqaalala iyo naftii way ba balan qaadan hadii ilaahay inuu caawidoon si magaaladan system ka magaalada bi green link soo bi
hormarin ka soo bi dhiniga biyoolin ka soo bi gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ambassador Dr. Ali Said Faqi oo maalmaan hoola shagan roogi degmada Xudura ayaa kulan mareedan haliisiyo wal qaadi odayaasha dhaqanka ee libaanada golaha deegaanka maamulka gobolka Bakool ee kan degmada Xudura sallan hal ee khilaafka badan ee ku dhaxteegan maamulka degmada iyo libaanada golaha deegaanka Xudur iyo tabashooyin badan ay qabeen odayaasha dhaqanka deegaanka oo dhamaantii hal ku deeri kulamada reedan haliisiyo kulan ku deeri iyo waliba goobro ku hay wasiiraha libaanada ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo la taliyaha dhiniga hanraabtay madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ambassador Dr. Ali Said Faqi ya dhinacyada shirkadaysan khilaaf ka hore in ku dhahay Kabori iyo si wada jir ah ku shaqeyn horumarka magaalada iyo sugowka amaanka markii kulanka hadhamaaday ee waliba warbaahinta si wada jir ah la hadlay libaanada golaha deegaanka maamulka degmada Xudura iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed waa inuu ka horeeyay warbaahinta la hadlay Maxamed Cabdiraxmaan malaaq oo kumida libaanada golaha deegaanka oo soo sheegay in ay ka shaqeyn doonaan horumarka magaalada iyo nabadda laga duunir oo baraday shudu walay kulmay wal yar yar oo arday iskalaaf ah oo arday meel yar ay maamulka dhahdis ku dhiyay jaran walaayahay margay oo la neeso dheedi la turaan bi meel qalad ku koy meel saaku koy la aragay gudoomiyihii baarlamaanka ee arday lan deegaankan arday meel yar ay soo nuraan bal jeeyin fadaan isiin isku duran hal jeeyin fadi dhamaan isku tanaasulaad isku qalba fiyaawan ugdudii olol gaad aan lahayn dhammaan deegaanka bulshadii roogdi in maamulki oo sadhabe sawaadahe in iska tanaasuli walaayi waa ka bareedhi doon Ilaahay og walaayi waa ka bareedhi doon Ilaahay og lan walaalis haysan jarna ashuurati walaay hakade sid dowladnimo dadnimo malaageedii golo deegaanka lagu lahaa roogi in maamulki dhammaan arday meel walaay tashuushe bahi lunku waa lunku lanisku salaahay waldhabe aan jarna maamulka atib diban jarna gudoomiyaha degmada Xudur madmaale Ahmed ee sheegay in helis lagu deeri khilaafki ku jiray maamulka degmada soo aan mahadnaqay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dadaalka biisadii halan ku deeri lahay khilaafaadkan ani waxyaalihii khilaafaadki jiray ee gudoomiyaha baarlamaanka iyo to wasiir karma gudaha hormuudngayn ani dhamaayeen ani li safgorodi ee wax alla walaaqyo hajeediin oo maslahada deenka inuu noo qaadani arintaas inuu noo qaadani guud ahaan qaadani maamul ahaan qaadani kashaaf ahaan qaadani wana maamulka degmada ana gobol iyo degmo arintaas way cadeeyane ani maslaha ka dhamaatay arintii ani maana liiska salaami wal alla walaay sharuud ee mas wasiirkii oo inuu gudoomiyaha baarlamaanka deenka iyo halsho fiiriyan hireegna sidoo ka qaadani iyadaan maasantii Maxamed Abukar Abdi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dawladda hoose ee Hirdanliisiyowka dawlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sheegay in tii helis buul ku deeri khilaafkii ku jiray degmada iyo tabashooyinkii qabeen odayaasha dhaqanka degmada Xudura safarkaas oo meelahay gudoomiyaha antaha ka deeri iyo wafdiga hoggaamiyaha oo ka saabsanay arrimaha meelahay xogaa problemaad ee ku jiray mise dhibaatooyin oo ku jiray isqabqabsi dhinac maamulka degmada iyo golaha deegaanka muddooyinkii ka dambeeyay xogaa cabashooyin iyo khilaafaad ku jireen si lan xalifadi isa soo kale barnaamij dib u heshiisiin ah oo yoona odayaasha dhaqanka deegaanka ku saabsan maalmihii ka dambeeyay shirarkii socday mayba qayb weyn ku hayeen aha si barnaamijkaas xal ku deeri lahay ugu dambeyn mayba uu ka gabagabaabay barnaamijkii dib u heshiisiinta iyo saaso kale xalintii khilaafka maamulka golaha deegaanka degmada Xudur iyo si guud ee maamulka heer gobol iyo heel degmo oo gudoomiyaha iyo dhammaan wafdiga qayb muhiim ah ku qaadeen ka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mayba idanka mahadnaqay gudoomiyaha golaha wakiilada dawladda gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya gacantiisa ku jeesadii barnaamijkaasi lan xalay lahay isaas oo kale hubnaha golaha wasiirada la socdi iyo xildhibaanada saas oo kale meelay raay dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhamaantii oo si wada jir ah ku shaqeeyeen si xal ku deeri lahay isqabqabsigaas dhibaatadaas ku jiray may kale ma hadnagaane dadka oo odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada maamulka gobolka iyo xubnaha golaha deegaanka iyo nasriyoon ogolaadeen sharuudlaante in barnaamijkaas la xalay mayba idan ka mahadnagaane dhamaantii oo meenka baaqane nabadgelyadaas nilaadkay
deegaanka horumarshii lagu fikira aanu ku shaqeyna sameyn lahay amniga lagu shaqeyn lahay dib u heshiisinta la sii hoji insha Allah taala wasaaradda arrimaha gudahana waxyaabaha ku gaadan oo kumid tan imey lahay shuruucdi landiji iyo xeer hawsaadkii golaha deegaanka ka dhagmaan lahayn oo diyaar horay baan jiray in la sii adkay saaso kale aan jira doona bulshada reer Bakool iyo reer Sigaal ee degmada Xudur ma in ka baaqanayoon in ay qayb weyn ku deysadaan khilaafaadkaasna tu ku dib dhamaadaan bulshadana rajaydoon insha Allah taala shaqooyinkii hore in lahaayeen qof walba oo golaha deegaanka iyo xafiisyada in dib lan kanaga maalinta bari wale ku bilaawda eedan kama hasin muhiimad gaar ah hayti in imey leeyahay barnaamijkaas way ba sigaar imey leeyahay kama hanagaane madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay uu sun mar walba telefoonkan ila hadalay qayb weyn ku haysi barnaamijkan lan xalli lahay maalmiyo tirowni usun bay ba eedan kama hanagaane imey leeyahay gacanta uu ku jeesidi iyo hoggaamintii wanaag dib u heshiisinta Koonfur Galbeed ee soo horseedi insha Allah taala degmada la sii wado doona mashaariicdii horumarintahay oo barnaamijka JBLG ee intaba siyaasi socdo doona insha Allah way rajay doona maamulka iyo bulshada wada jira dawladnimada aan imey lahayn la sii adkay abnigana lagu shaqeeyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ambassador Dr. Ali Said Faqi iyo xudur safar shaqa oo qaadisa damaalanka roogi oo sii wafdigay sidireedan haliisyo faylayaan dhaxdhig ka lahayn maamulka degmada xildhibaanada golaha deegaanka iyo odayaasha dhaqanka degmada walow gabi ahaanba la ku guuleystay xalinta khilaafaadkii iyo tabashooyinkii ku jirtay degmada Xudura gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya professor Ali Saciid Fiqi oo iyo weeliyaan qaar ku tirsan wasiirada oo isku kumid ay wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weeybayo geeka manhajka walbarashada ee Soomaaliya ee dugsiga sare iyo deersiina iskoolka dugsiga sare ee degmada Xudur gudoomiyaha weeyba dhawaayay ardayda walbarashadaas dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Xudur wayna markaasayti maamulka iskoolka lagu wareejiyay manhajka walbarashada ee dawladda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha walbarashada degmada Xudur oo ka horeeyay hadalkii iyo weeyba masuuliyiinta iskoolka deerti isu faafayeen ku sii heerka walbarasho ee degmada gaar ahaan iskoolka sare ee degmada Xudur ee primary-ga haga taagan waa qayb biyo laga soo raray iskoolkii Buulow oo Janisaan iskoolkan loo soo raray qaybta kale waa qaybtii secondary-ga aan iskuulkan dugsiga sare muddo 30 sano ah laba sano kaliya hadda ayaan joognaa 28 sano deegaankan ma lahayn iskuul dugsi sare oo public ah oo dadweynuhu ay leeyihiin ardaydan waxa laga keenay iskuulka Maama Geediya ayay secondary ku ahaayeen markii iskuulka la dhisay la dayactiray ayaa loo soo wareejiyay laba sano ay hadda iskuulka gudihiisa joogan tir ahaan sidaad u jeedaan tir badan ma ahan iskuul kala secondary laba jira wasiirka wasaaradda walbarashada dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weeybuu sheegay in guulnaato in iyo habooqdan goobo walbarashada gaar ahaan dugsiga sare ee degmada Xudur usoona sheegay in saasaato uu iska farxsan yahay in iyo deersi aan manhajka walbarashada barashada mudane gudoomiye iskuulkan saa ogtahay waxa la yiraahdaa iskuulka dugsiga sare ee Xudur degmadan waxa leedahay 9 iskuul ay leedahay laba kamid ah waa secondary waaye iskuulka dugsi sare Xudur waa secondary form 4 ayuu leeyahay form 1 ilaa form 4 ayuu leeyahay shodog asagana sidoo kale form 1 ilaa form 4 secondary waa leeyahay marka waxa farxad ah sanadkan inay degmada Xudur ee leedahay arday secondary ah oo form 4 fadhiisanayso taasna Ilaahay ayaa ugu mahadinayna warka dheereey maayo waxaanu keenay manhajkan waxaan ugu talagalay inaanu siin ardayda laakin ardada la siinay waxa weeye ardada oo tabarta daran oo ma taqaana oo waalidkooda aan awoodin inay buugta gataan waalidkii ardadooda buugta gadan karo ha gataan laakin waalidkii aan awoodin in la siiyo ayaan ugu talagalnay gudoomiyaha degmada waa maqla gudoonka degmada waa maqlaya inoo arintan loogu faa'iideeyo ayaan jecelahay waxbarashadan la dardar geliyo professor Ali Saciid Fiqi gudoomiyaha baarlamaanka dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weeybowsa la dardaarmay ardada walbarashadaas iskoolkan isoona saasato kadiri gidi iyo markaas horan sii wadan walbarashadiyo waynu isku hadalay muhiimada iyo lata manhajka walbarashada ee dalka wasaaradda waxbarashada ee federaalka ay sameysay inaan ka soo qayb galo waxa ay muuqatay dhalinyaro oo qurux badan oo farxadooda muuqato waxaan leeyahay maareeytay runtii sidaan hore u sheegay waxbarashada
ومعركتي مهمة كواد دولة جولات كوفر قلبيد سوماليا وحنرنا معركتي إن كوفر قلبيد كواد مرتدين على برشدة ترتن كأي معركتي قرن كجش ميل في عني كجارتو سيدي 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 in dhalinyaradii la howlgeliyo ay gartaan meesha ay degan yihiin iyo dhibaatooyinka ay ka jirto iyo waxyaabaha ayaga naftooda ay noqdaan dadka halka keenay sidaas darteed farxaday ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo wareejinta buugtan manhajka ah sidaan hor u sheegay marka waa idin salaamaya iyadoo waqtiga ciriiri yahay maareeyta waxaan rajaynaynaa mar kale inaan ku soo noqono aan aragno maareeytay dhalinyaradan waxbarashada aan u kuur galno markasta markaan imaan haddii Ilaahay raado billahi gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ambassador Dr. Cali Said Faqi ee geedka boqoshanka saadi qoysaskii kooxda nabadid kala shaqo ku buqtaalay degmooyinka Tiheelo iyo Rabdhure oo kooda tirsan gobolka Bakoola gudoomiyaha ayaa waliba boqoshada ku wehliye wasiirihii libaana ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya silanka kuur gal xaaladda nololeed ee kasugan qoysaska barakaayaasha ee nabadidka deegaanadii oo ku buqtaalay muddo 4 sano ay kasugan yihiin degmada Xudura gudoomiyaha degmada Tiyeglo ee gobolka Bakool ee Kurbi xaaladda nololeed ee kasugan yihiin qoysaskan waa kamil ah labaatan illiti balan tan una hadda ka jarna yaa 4 sano in ka dhamaadasi anti baraka ka yeyin oo gobol iyo ruwan laakiin gobol kala min baraka an taasna fatiya wanaag ee hadda ka hor anta dad badan aan ninka kooyan oo Koonfur Galbeed ee wasiir ah gaar ahaan wasiirka maareynta masiibooyinka ayaa anta ninka kooy lankan ay u sheeh hadda ka hor iyo shacabka anta rooga eed aan gaab duranyi dhabaato haysta anta in kooy run haanti baaq badan ay dari maalintii ee baaq isu diri eed yaanka mahdiyaan sida linka linka rooysidi baaq isu diri muddo shambalood ee 800 qoys yaa hay'adaha yaa masruufayeen oo kumad ee barakacyaasha haddana geek may kooyay gudoomihii ba kooyay baarlamaanka kooyay may la socodee dhowr wasiir la socod wasiirka cadaalada arago ahay wasiirka tamarta biyaha arago ahay wasiire dhon anig baan kasaan ba agaasimi wasiirka aan seen shay waa ka maareey maareynta masiibooyinka waa ninkana laakiin markan marbadan aan walseen goobada runtii afiyay oo dhagrabyay walha ka gooy marbadan aan tan runtii markana seen sheegay lan aadin aan kasaane usuunkiin dadaalayo walaa laama ha dumiyay aadin aamaso aan kasaana horta dhabaati jirtiya Abdinaasir Abdi Arusha wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yar heer Tiyeglo iyo Rabdhuran sheegay in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku war qabo doonto ilgooneen in la hadlo doonto xaaladda nololeeda magaalada Xudur oo xaaladina aan wax ku ogaano sida xaaladina ay tahay annaga horta waa ku xornahay in reer Tiyeglo oo ahay dadka wax soo saarka iyo laf dhabarta ee Koonfur Galbeed in maanta ay qaxooti yihiin aad aan uga xornahay midda labaad waxa Ilaahay ka baryaynaa in xaaladiina ay wax iska bedelaan annagana dawladaha waxa ku dadaalaynaa sidii aad insha Allah mar gurihiin u laaba lahaydeen haddii Ilaahay yiraahdo xaaladiina waa la soconaa waa ognahay xaalad adag inay idin haysato horena u dadaalaynaa haddana insha Allah dadaalka waa sii laaba laabaynaa waxaan bal leedahay ku qaadanaa sidii markii idin la shaqeynaynay iyo si ka badan idin la shaqeynayno idinka noo soo duceeya ilaahay inuu waafajiyo inuu waxa u baahan tahay shida in culays badan idin haysto horena marar badan waa idin ku qaldan badan aan dirnay dadaal badan hor u wadnay insha Allah dadaalka waa sii wadaynaa idinkana soo duceeya insha Allah gurmad waa helaysiin culayskeeda haysta ilaahay anaga yarayo ducada dhinaciina ka socoto anagana wax dadaal awoodina ilaahaynana waafajiyo waa idin dadaalaynaa dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis golihiisa wasiirada gudoomiyaha baarlamaanka waxaa balan u ah inaan ku dadaalno wax kasta oo reer Rabdhuur wax ku heli karaan
ilaa inaan waafajin taas ambassador dr ali said faqe gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya uu siin inay sheegay in sidanka dhaqsiyaha badan dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya waran ku qabdo doonta xaaladda binaadnimada ka sugan shacabka reer tiyaglo iyo rab dhure shalay galabtii waxaan la kulanay maamulka tiyaglo oo inta joog muddo 4 sano ah maamulki wuxuu noo sheegay xaaladiina dhabta ah meesha ka jirto dhibaatooyinka idin haysta marka waxaan go'aan ku gaarnay saaki in aan soo booqano idin aragno sida wasiirka uu sheegay qeylo dhaan ayaan sameeyneyna arintii wax weyn baa laga qabanayaa haduu ilaahay iraado marka waxaan idin ka codsaneyna idinkana maaragtay niyadda inaad dhisataan anaga raali kama nihiin inta joogtaan waxaan raali ka nahay xaafadihiin inaad joogtaan beerihiin aad falataan idinka wixiina soo saarataan maanta nasiib darra idin haysato laakiin maamul koonfur galbeed haduu ilaahay iraado wax weyn ayuu ka qabanayaa gaar ahaan xaaladda bini'aadnimo haddii idin haysato marka qeylo dhaan ayaan direynaa haduu ilaahay iraado sidaas ula socda arintiina annaga nagu haleynaysan annagaana wax ka qabanayna wabillahi toos afar sano ee wili moogayn deegaanada Tetio wali bane barakaayo ka in degmada xudurarunta gobolka Bakola yana raaji fayda ku qaban Tetio mar uu annagada doonan deegaanada Tetio senorle Tetio aadigaan kanagsad lahayn gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya ambassador dr Ali Said Faqe oo weheliyay wasiirihii libaana ku tirsan dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya iyo masuuliyiin kale kormeerka saade wadasi isilqaanay iyo ka dhisaayeen shacabka degmada xudurarunta gobolka Bakola gudoomiyaha ee bulshada iyo gudiga wadadaas ay dhismeeshaan qaabilsan kabori intii ka dhabayeen riyada iyo fikirsho way banuus ballan qaadeen dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya door muhiim ah ku qaadan doonta dhisma wadadan oo isla mar ahaantaasi halbowlugan isdararowka shacabka degmada xudura dhinaca kale gudoomiyaha ayaa waliba uu soo ulmaawdiinka degmada xudura si ku wareejiyay kutubada quraanka kariimka wareejinta kutubadaasina waa gudoomiyaha ku wareejiyay wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya wareejinta gureed mid kumid ee ulmaawdiinka degmada xudura kumahnaa sida fayl ee kutubada quraanka kariimka lan ku wareejiyay iyo ana ballan qaadantii darsi doona masaajidada iyo dugsiyada quraanka kariimka degmada xudura anta maxa ka dhawaayaan ku salaamana gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed iyo wafdiga wasiiradiis macal wasiirka khaasatan sidi arma diintii oo gaafta yaa ka dhawaayaan iyado mahadbila aragno nagnagaana ka taab badan wanaagsan leen baahanahay inta la sheeni wasiir badan ka horeey wasiirka walaan ugu yiri hata la kulanay mahayn taas oo mahadbilaaran ilaahay baalisna inuu ku tuugana waana leh nabiga kaleey salaatu salaam abdullahi ibn mas'ud may ha guriye man garaa harfan min kitaabillaahi falaw hasanatum wal hasanatu bi'ashr amthaali ahli nabiga kaleey salaatu salaam shareef saala shareef sidkii wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya inay sheegay in ay wasaaraddu wada dadaalada ka dirsay kutubada quraanka kariimka guud ahaan degmooyinka koonfur galbeeda kitaabadii maylar haye wasaaradda arrimaha diinta awqaafta shanti qayb kumada anti magaalada xudur aan hagaysina alxamdulillaah kitaabadaas maylar haye ilaahnin fudlay hal diyaarad oo kitaabe oo hayti qaybtin koreeti may geysina maylar haye baraawe bay dhawaan nasa soo kale ka bilaawnay qaybintii qaybti lamaad oo gobol lan gudubow may buu marna xudur way hadda tan is arag hayta bay dhawaan nasa soo kale ka bilaawnay qaybintii qaybti lamaad oo gobol lan gudubow may buu marna xudur way hadda tan is arag haytan markan may ilaahay maadiisa sadiidi gobol oo koonfur galbeed ku tusnayd sadiidi gobol inta jeeyna dareemana mayn dhamaan markan degmooyinka iyo tuuliyalka si wada doon hadii ilaahay hera gobolkan Bakool sida may leeyahay weejid iyo may leeyahay degmooyinka may leeyahay dhamaan inta jeeyna rajayn hadii ilaahay hera sasoo kale bay dhaw may leeyahay bay degmooyinka iyo shabeelada hoose degmooyinka wada jeeyna fadaana mar lamaad imar sadaad maayn mahadnagaan leh ilaahay jalla wacala oo in suur gali iyo qofal bagaan ku jeesidi iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo u siina dadaal dheeri ee wada mar walba in suur gali inta uu meelo gobolada ee marna degmooyinka ee jeeyna ambassador dr Ali Said Faqe gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya ee wasaaradda awqaafta arrimaha diinta dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya kidhiiri giri dadaaladii wada way banu usulma u diinka kutubada quraan kariimka la ka wareejiyay kabori iyo si cadaalad ay ka qaybeen masaajidada degmada Hodura kutubada oo leedinku wareejinayo waan rabno in maaragtay masaajidada Hodur loo qaybiyo si cadaalad ah
marka wasiir aada u mahadsan tahay dadaalka aad wadid waxaan rajaynayaa maarkino muslimiinta maaragtay ku nool xudur inay ka faa'iideysan doonaan kutubada qur-aanka marka waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay idinkana maaragtay qaabilaad aad naga qaabisheen oo aad maaragtay naga ogolaateen kutubadan inaad la wareegtaan waa ku mahadsan tihiin waxaan rajaynaynaa in maaragtay laga faa'iideysan doono fursadii aan tahay gabagabeena barnaamijkan gaarkaysan ka fursadaas aan ka fiirana safarka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya oo saaka dheeri degmada Xudur inta barnaamijka aan madaxweynuhu kulmaana oo basay ku tabana saasiya manaalo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh